صباح وناكسن صاحبي الملك الصعد جوكتان ودير قروبا وراركن صباح نمو تلادو تاريخنا يكو بيغان تاعي لبي لباتن كبش جون صناتك لباكون كوبي لباتن ساكينا وراركن صباح نمو قد بدا وقوا وين وحا غيبكا قوان لغو غاري ودا هذا اللو آلاد زومكا كود حمر الرئيس الوزاري الرابلي مداحدة معمول قابلية ديدا إليحي لباتن كبشان وايكو كل ميان مقالة مقدشو هادابا واحانا نياحينا حوكتا اجندها الشركة مقدشة مداحدة دولادة فدرا عالكي معمول قابل يديد ومركة لمقدشة كو كل مايا اي سببت اللو ديدي شركي كسمايا ومركة رلوغو بالامي وربيحنا يحوكوكو سابسان كولن كي حالي داح مار الرئيس الوزار الرابلي وقامياشا معمول قابل يديد وآلاد الزوم كي كو وذاقاتين يحوكوكو سابسان ايا عيدين سوكت بين دون نام farmaajo loo gaaday in durba shakhsiyaad waaweyn uu ku dhaxayasho gudiyadii doorasho ee la magacaabay dad badan oo ku dhaxleeyahay hadaba saaxiibada farmaajo ee kasoo muuqday liiska gudiyada doorasho iyo sida saameynta xoogan farmaajo ugu yeeshay ayaa idin soo gudbin doonaa gudiga la dagaalanka musuqmaasuqa doorashooyinka waxay soo saaray digniin la xiriirta doorashada iyo musuqmaasuq inuu dhaco dilal kala duwan oo toogasho ayaa waxay ka dhaceen magaalooyinka Muqdisho iyo Baladweyne ilaa 4 qof ayaa la toogtay wararkii ugu dambeeyay toogashada ka dhacday labada magaalo ayaa idin soo gudbin doonaa waxa kale oo saaxiib qayb ka noqday wararkeena subaxnimo farmaajo ayaa wufdi wuxuu u diray magaalada Addis Ababa hadaba muxuu yahay wufdiga farmaajo Addis Ababa u diray oo jeedka halkaas ay u gaareen qodobadaas iyo kuwo kale oo muhiim ah ayaan ku soo qaadan doonaa saaxiibyaal qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channel-keena subscribe ino dhagan balaalkana taabo si kuugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada iyo xogaha gaarka ah halkala ku baahan soo dhawaada mar kale subax wanaagsan waxa soo ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyay siyaasada Soomaaliya xalay aalada Zoom-ka ama aalada fogaan araga waxa kulan ku yeeshay xubnaha dowlad goboleedyada iyo waliba ra'iisul wasaare Roble kulankaas ayaa diirada lagu saaray wada hadallada arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha soo kordhay ee ku saabsan doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale shir lagu ballamay in 26ka bisha Juun loo ka dhaco magaalada Muqdisho kaas oo hoggaamiyayaashu iskaga wareysan doonaan waxyaabaha qabsoomay iyo waxyaabaha aan qabsoomay lagu guuldareystay ra'iisul wasaare Roble ayaa madaxda maamul goboleedyada ee duqab Muqdisho aalada Zoom-ka ku wada kulmay ayaga ugu dambeeyna markii dambeeshiisku gaaray in doorashada Soomaaliya laga wada arreensado waxyaabaha soo kordhay saxiixii 27kii May shirki ka dhacay magaalada Muqdisho kadib shirki xalay oo aalada Zoom-ka ayaa hoggaamiyayaashu isku wada gartay in mar kale si kafool ay u kulmaan magaalada Muqdisho ayadoo la baajiyay in Kismaayo markii uu qorshe u ahaa shirkaas waxa xalay diirada lagu saaray sidii loo dirdirgelin lahaa qabsoomida doorashooyinka dalka iyadoo la iska xog wareysay waxyaabaha qabsoomay ilaa hadda heshiiskii madaxda ay ku gaareen Muqdisho kadib sida uu ogaaday channel-keena sirta wararka ayaa waxaan sheegay ilaa xogagaal ah in shirkaasi madaxda ay ku go'aamiyeen in maalinta Sabtida ay soo socoto in shir isugu yimaadaan magaalada Muqdisho kaasoo ka furmi doona caasimadda shirkaas waxa xubnaha golaha wada tashiga qaranka ka kooban ra'iisul wasaaraha Soomaaliya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ay ka wada hadli doonaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo dirdirgelinta iyo waxyaabaha qabsoomay kuwa lagu guuldareystay shirka Sabtida ka furmaya Muqdisho waxa hortagi doonaa gudiga farsamada ee uu magacaabo ra'iisul wasaaraha waxana shirkaas la sheegay inuu noqon doono mid lagu gorfeeyo ama golaha wada tashiga qaranka ay ku gorfeeyaan arrimaha doorashooyinka ee gudiyadii farsamada ra'iisul wasaaruhu magacaabay sidoo kale xogtan in la sheegay tan shirki xalay ayaa shan ra'iisul wasaaraha la sheegay in lagu magacaabi doono gudi dib u heshiisiin kaasoo heer wasiirra waxaana la sheegay in gudigaas ay soo kala xuli doonaan xubnaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayna tagi doonaan magaalada Garbahaare ee gobolkaas gudo halkaas oo la doonayo in lagu qabto doorashada gudiga wasiirada waxa loo diri doonaa magaalada Garbahaare ee xarunta gobolkaas gudo waxaana ka soo talbixin doonaan qaabka loo xallin karo ismariwaaga maamul ee ka jira gobolkaas kaas oo u dhaxaya dowladda federaalka iyo waliba maamulka gobolkaas gudo shirki xalay aalada Zoom-ka ayaa la sheegay in hoggaamiyayaashu isku afgarteen in heshiis laga gaaro isqabqabsiga xaaladda gudo iyo sidoo kale iyo in dhammaanba la gudagalo jadwalka doorashada Soomaaliya dhinaca kale marka laga tago shirkaasi wararkeena kale waxaa qayb ka madaxweyne farmaajo ayaa la sheegay in dadkii ugu badnaa markan uu ku yeeshay gudiyada doorasho ee la meel mariyay ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaare Roble ayaa todobaadkan ku dhawaaqay gudiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed
kuwaasoo markii hore cabashay ka keenay xubnaha mucaaradka. mucaaradka ayaa xukuumadda u gudbiyey 67 xubnood oo cabashay ka qabeen, kuwaasoo guddi wasiiraha loo xil saaray, kadibna kala shaaneen 34 ka mid ah laga reebay oo beddel loo diray, taasoo keentay in lasoo babedelo dhammaanba xubnahaasi, kadibna ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqo liis doorasho. laakiin waxaa la sheegay in markii hore tirada farmaajo ku dhex lahaa guddigii doorashada ee Murug laga keenay in kan hadda la meelmariyey oo ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay in aad ay kaga badan tahay. shakhsiyaad badan oo farmaajo taageersan ayaa la sheegay inay ka dhex buuxaan dhammaanba guddida doorasho, siday xogtan noogu waramay ama xogtan noo dusiyey oo nasiyey qof ka mid ah guddiga doorashooyinka oo diiday inaan magiciisa aan baahino. xogta uu nasiyey waxaa qayb ka ah in farmaajo dadkii ugu badnaa hadda ku dhex yeeshay guddida doorasho, tusaale guddida ka imaanaya Koonfur Galbeed, Somaliland, beelaha Banaadiriga, kan ka imaanaya Hirshabeelle iyo qayb ka mid a Galmudug, ayaa la sheegay in dadkii ugu badnaa uu ku yeeshay farmaajo, taasoo muujinaysa in tiradii markii hore uu ku lahaa mid ka badan oo ka labalaaba uu ku yeeshay, sida xogtan nala wadaagay iyo dokumentyo aan helnay. inkastoo ra-iisul wasaare Roble la sheegay inuu u kala qeybiyey mucaaradka oo ina uu siiyey mucaaradka waxaa la siiyey xubno aan badnayn oo ina ay ku dhex yeesheen guddiga doorashada, xubnaha mucaaradka ay ku dhex yeesheen guddiga doorashada ayaa la sheegay inay kasoo kala galeen guddida doorasho ee maamul goboleed ee ka kala yimid Galmudug iyo Hirshabeelle oo keliya, iyo weliba xubnaha Cabdi Xaashib. waxaana la sheegayse in mucaaradka ay hadda ay gaareen ujeedka ay lahaayeen. ujeedka mucaaradka ayaana wuxuu ahaa in guddiyada doorasho ay ku dhex yeeshaan shakhsiyaad ayaga daacad u ah. shakhsiyaadkaas ayaa la sheegay in ay yihiin kuwa soo gudbin doona xogta halkaasi ka jirta, maadaama ay ku dhex jiraan guddiga doorashada, lagana yaabo inay helaan xogo macluumaadya musuqmaasuqa, kuwaasoo durba u sahli kara mucaaradku inay ogaadaan waxa ka soconaya madaxtooyada iyo siday wax u socdaan, kuwaasoo la sheegay in liin dhanaan ay ku miijin karaan qorshaha farmaajo iyo saaxiibadiisa uu ku soo daray guddiyada doorasho ee la meelmariyey. hase yeeshee waxaa la sheegay in farmaajo hadda uu ku guuleystay mid ka mid ah falsafadiisii, maadaama hadda guddigan oo ra-iisul wasaaruhu shaaciyey aysan diidmo kala hor imaan karin mucaaradka oo halkii fursad uu mucaaradku ay baardarayeen. dhinaca kale, farmaajo waxaa la sheegay in wafdi u diray magaalada Addis Ababa ee waddankaasi Ethiopia xubno ka tirsan beesha madaxweynaha uu kasoo jeedo ee Mareykan, ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa, caasimada Ethiopia. waxa wafdigan horkacay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuun Janan iyo odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda beesha Mareykan. Janan ayaan toddobaadkan baahinay inuu safarkii ugu horreeyay ku gaaray magaalada Addis Ababa, caasimada Ethiopia. janan ayaa bishii hore ee sanadka la heshiiyey dowladda dhexe, wuxuuna kusoo biiray dowladda isaga oo galay madaxtooyada maadaama farmaajo ay qaraabo dhow yihiin. wasiir dowlaha gaadiidka dowladda hawada ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Kulmi Xirsi Cabdiraxmaan Dheere ayaa qaybka xubnaha wafdiga wasiir jaran ka hor kacaya safarka Addis Ababa. lama yaqaan ujeedka dhabta ee socdaalka Ethiopia ay u tageen xubnahan, waxaase kasoo muuqanaya mas-uuliyiin xukuumadda Addis Ababa ka tirsan oo kulmo ay la qaadanayeen. muuqaallo iyo sawiro kooban aan helin ayaa muujinay jaran iyo weliba Cabdiraxmaan Dheere iyo xubno kale ay la kulmeen dowladda Ethiopia. saaxiibtinimada abihi farmaajo ayaa hadda sii dheeraanaysa xilli labada dalba ay wajahayaan doorasho waqtiga lagu ballamay adib kaga dhacday, balse hadda la gudagelayo. midba midka kale wuxuu doonayaa inuu taageero u hiiliyo una muujiyo habacsanaan iyo soo laabasho, laakiin xubnahan ayaana la ogan ujeedka dhabta. laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in Janan sababta Addis Ababa uu gaaray inuu maamulka Ethiopia ku codsado in awood militari ay ku siiyaan sidii dib loo wareegi lahaa guud ahaanba gobolkaasi gado. Janan ayaana la doonayaa inuu noqdo xildhibaan ka mid a baarlamaanka, kaasoo la sheegay inuu hore u ballanqaaday farmaajo. magaalada Muqdisho iyo Beledweyne waxaa ka dhacay saaxiibyaal dilal waaweyn oo sicir xadaraa loo toogtay dad shacaba oo waxba galaabsan. magaalada Muqdisho ayaa ka dhacay dil, sidoo kalena waxaa la soo warinayaa in dil kale uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasoo inaa lagu dilay dad badan. haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. kooxo hubeysan ayaa xalay siyaabo kala duwan magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne ugu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka gobolka Hiiraan iyo kan Daynila ee gobolka Banaadir. ugu horeyn, koox hubeysan oo baskoolada ah ayaa tiradooda la qiyaasay ilaa 4 qof. waxaa la sheegay in 3 nin
ولا ترين لوغو شاغيني غاريس صدح نين يا حالي فيت كوري اغار كا ارغدا دغمدا دايني لكو توغتي الله هو نحرس عبدي عبد الله عبد الجكلي او غدومي واحده كرعد امامول كا دغمدا دايني لا كاسو لو شاغي دبليو هوبيسن ديلين ديلكا مرحومكا كدب عيدمدا او غوبتسي كا غدبا او غاراي ايا لا شاغي اني بعسدن رغي هوبيسن اي ديلكا او غيسي غدوميا waxa sadhaawac lagu qabtay mid ka mid ah saddexdeenin kaas oo bas oo kaas oo tii baskoolad oo ciidamada amaanka ay qabteen sida muujinaya sawirro la soo bandhigay ciidamada amaanka ay soo bandhigeen waxa gacanta ciidamada ka baxsaday laba nin oo kale kuwaas oo dilka marxuumka wax ka geysay waxana isla xalayba la sheegay maamulka degmada Dayniile inay bilaabeen howlgallo lagu raadinayo kooxaha hubaysan ee dalalka geysa dhinaca kale isla xalay koox hubaysan oo heebtooda la aqoon ayaa waxaa la sheegay in dil u geysteen Faarax Dir Cabdi oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Iiraan waxayna ku dileen magaalada Baladweyne sida jeneralkeena uu xaqiijeen muslimiin ka mid ah maamulka degmada ciidamada amaanka oo gaaray magaalada Baladweyne ayaa markii dilkaas u dhacay kadib isku dayay inay soo bandhigaan dhalinyaro badan ay soo qabteen kuwaas oo lagu shakiyay inay ka dambeeyeen dilka oo baaritaanno ay ku soconayaan hase yeeshee sawirro la soo qaaday ayaa muujinayay in dhalinyaro badan oo qaarkood ay ciidamadu baaris ay ku sameeyeen dilalka kooxaha ay geysanayna ayaa ah mid aad u sii kordhaya isla sidoo kale haweenay ka tirsan maamulka degmada Yaqshid ayaa ina saakii waabirigii hore lagu dilay magaalada Muqdisho sida xogii ugu dambeeyay naga soo gaarayaan faahfaahina dheeraad ayaa laga leeyahay dil qorsheysan oo saakii dabli hubeysan ay ka geysan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Raali ahaada meesha Yaqshid ku sheegnay waa Kaaraan dilkan waxa lagu soo waramay inuu ka dhacay mid ka mid ah xaafada degmadaasi waxana loo geystay haweenay magaceeda lagu soo koobay suldaanaha taas oo aan la ogeyn sababaha dabliga u baaqsan wararka ayaa sheegay in haweenadan ay la sheegay inay ka mid ah maamulka degmada Kaaraan isla markaana ay ka tirsanayd gudiga xallinta waa gudiga xallinta khilaafaadka maxkamadda degmada Kaaraan kooxii ka dambeeyay toogashada marxumada ayaa goobta iskaga baxsaday kadib dhacdadaas sida goob joogyaal u sheegay shabakada wararka caalamka sidoo kale waxa meesha uu dilku ka dhacay daqiiqad kadib gaaray ciidamada ka tirsan kuwa amaanka Soomaaliya oo baaritaanno kooban halkaas ka sameeyay ma jirto wali wax war ah ka soo baxay laamaha degmada Kaaraan oo ku saabsan dilka halkaas ka dhacay waana dilkii labaad oo saacado gudahooda ka dhacay magaalada Muqdisho waxana degmooyinka Dayniile Kaaraan ay kooxo hubaysan ay dilal ka geysteen si kasaba maalmihii ugu dambeeyay caasimadda Soomaaliya Muqdisho aad ay ugu yaraayeen falalka la xiriira dilalka dabliidan hubaysan ay geysanayaan mid jirto laamaha amaanka waxa ay ka yiraahdeen go'aanada waagaag saaxiibyal wararkeenana waxnimo halkaas aan ku soo koobaynaa wararkeena galabnimo iyo duurnimo ayaad ku daawadaan tan wixii warar ah ee Soomaaliya ka soo kordhay nabadgelyo ay ka soo